بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت أو بشرت هاي لحية لباتن وحان فرحد وين نوع مرخ وغور رئيسة سيوة الجرأة أني مدحوينها دولة دا قل مدوك إنان أغوهم بلي إنو شعبك الصوماليات ملكستو إيجوغان مناسبة دا لحية لباتن كجون هيد مركي وجوه الرئيسي أو دول سومالية حرية كقالت جميسته جوجل حار كان أول نقطة من لماذا سومالية دولة دي جمهورية دي سومالية وحن أرجعين إن أسبوع عس حرية دبل شدة سومالية ملك استوى جوكتو إن عن هم بليداس لو داقنو معلومة لحي لباتنكا تضوي لباتنكا يكودا لوليو رنتي حريات جيبوتي روحدد وحريات الصوماليات وانكو فرح سنهاي وانو اهم بليين ان الحوينها اي الشعب كجيبوتي سيدو كالي وحان دورينا كودا لوليو وان ارجين انو ان اي ممد الصوماليات اللي حدن قوردي كدن بيسي مالنتي حريات قاعدة النقطة انتا مركان وقبحو ان هم بليادا وحا شرف وين aniga iyo dawladda Puntland oo ah in maanta halka aan ku qabanno shir kuna soo dhaweyno madaxweynaha dawladda Galmudug Ahmed Qorqor iyo wafdi ballaaran oo la socday shirkan oo saldhigiisu yahay iskaashiga labada dawladeed sida dastuurka ku meel gaarka ah ee dawladda federaalka uu qorayo laba dawladood oo ugu haboon in ay iskaashi yeeshaan maadaama ay daris ay yihiin wax badan ay ka dhexeeyaan waxaa maanta looga lafuqaray shirkan hordhiciisii uu maanta bilowday guddiye farsamana socon doonaan waxaa looga hadlay arrimaha amniga arrimaha nabadaynta iyo dib u heshiisiinta iyo arrimaha la xiriira kobcinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhinacyadiisa guud wuxuuna runtii ku soo idlaaday wejigiisa koowaad guul iyo is-afgarad laga gaaray dhammaan mawaadiicdii laga wada hadlay oo si midaysan looga wada qayb qaatay waxaana rajaynaynaa inta dhiman in uu sii socdo isagoo shirkan uu ka horreeyay shirar badan oo gogol xaar ah oo muddadii u dambeysay wasiirada labada dhinac ay soo wadeen oo mirohoodii dhinaca amniga ah la taabanayo khaasatan magaalada Gaalkacyo iyo dib u heshiisiintii Bandiiradley iyo midda hadda ka furmaysa Galdugob iyo waxyaabo badan oo runtii ifafaale wanaagsan ah waxaan ugu bishaareynaynaa ummadda labada maamul degan inay labada maamul ay si buuxda u wada qaateen in ay ka wada shaqeeyaan nabadda xasiloonida iyo horumarka waxay kaloo rajaynayaan inay iska kaashadaan dib u dhiska dawladnimada Soomaaliyeed iyo sidii dalka Soomaaliyeed xasilooni guud u gaari lahaa waxaana saldhig u ahaa sidii loo ciribtiri lahaa ururada argagixisada oo waayadan dambe caqabad u weyn ee dawlad Soomaaliyeed oo hana qaada ee ku taagan ay tahay aad baan ugu faraxsanahay wadahadalkan iyo wixii ka soo baxay waxaan rajaynayaa natiijo deegaanada ama labada maamul u soo hoyata iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inuu noqon doono aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow waana ku faraxsanahay kulanka aan maanta yeelanay waana rajaynaynaa in mirohooda aan dhowaan arki doono waa mahadsantihiin aad baan ugu faraxsanahay kulankeenna maantay madaxweyne Saciid Dani madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdiga ballaaran ee halkan ugu soo dhaweeyay aan yeelanay aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda Puntland sidoo kale waxaan rabaa inaan iraahdo asbuuca xorriyadda sida madaxweynuhu u sheegay oo ah asbuucii ama lixdan guuradii xorriyadda ama maalintii 26-kii June oo ah maalintii ciidda Soomaaliya calan Soomaaliyeed laga taagay ugu horreysay iyo maalmaha 27-ka oo ay xorriyadda qaateen walaalaheen reer Jabuuti oo qayb ka ah xorriyadda Soomaaliya
iyo kooda luuliyo nagu soo foolle waxaan la wadaagaynaa hambalyadaas guud ahaan meel kasta umadda soomaaliya ay joogto oon leenahay hambalyo sida madaxweynuhu nagu yiri ay taasi tahay maantay waxaan halkan ku yeelanay shir runtii la dhihi karo wuxuu ahaa shir miro dhal ah guul ah oo nagu soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland walaalkay Saciid Dani iyo xukuumadda Puntland aniga iyo wafdi ballaaran oo ka kooban xukuumadda dowladda Galmudug iyo xubno kale oo siyaasiyiin iyo isugu jira madax kale waxaan wada hadalnay sida madaxweyne Saciid sheegay qodobo muhiim ah labada dowladood muhiim u ah guud ahaanna Soomaaliya dan ah sida abniga iskaashiga iyo kobcinta dhaqaalaha dib u heshiisiinta iyo nabadaynta iyo guud ahaan xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya siyaasadda Soomaaliya guul baan ka gaarnay dhammaan qodobadan ka hadalnay si buuxdaan soo afgaranay ama u heshiinay halka heshiisku lagu gaaray kuma eka hay-adihii ay kala quseeyeen ama guddiyo lagu talagalay baa sii wadi doona oo sii horumari doona oo u bedeli doona ficil iyo dhaqangal shirar kale iyo howlo kale oo badan oo qodobada aan ka hadalnay ka mid ah iyo kuwa si joogta loogu baahan yahayna waa sii wadi doonaa waa sii yeeli doonaa aniga madaxweyne Saciid waxay noo tahay runtii maalin taariikhiya oo labada dowladood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka u ah maalin meri halkan ka soo baxay la xusi doono ay kala gaari doonaan waxaan kalsooni ku qabnaa halkan heshiisyada iyo qodobada aan ku gaarnay inay Puntland iyo Galmudug dhaafi doonaan oo ay Soomaalida in badan ka anfici doonaan siyaasadda guud iyo nabadda dalka aada baan kugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweyne Saciid adiga iyo dowladda xukuumaddaada waana sii wadi doonaa kulamo muhiim ah oo arrimahaas sidan hore u sheegay la sii jaanqaadaya si joogto ah waxaan rabaa inaan si cad u sheego hay-adaha amniga dib u heshiisiinta iyo dhaqaaluhu waxay u wada shaqeyn doonaan si joogto ah si isku mid ah iyadoo weliba aan si gaara diiradda u saarnay abniga oo aan go'aansanay inaan argagixisada mararka qaar fursadaha ka heli jirtay labada maamul aan ka xirno jid kasta oo ay uga faa'iisan kareen dadkanaga hay-adaha amniguna ay guul isku mid ka gaaraan insha allah aad iyo aad madaxweyne soo dhowow mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh